xaflada aad u ballaadhan oo lagu qabtay xarunta Seven Star ee magaalada Borama oo lagu shaacinayay ururka dhalinyarada ee dugsiyada sare ee magaalada Borama Union of Secondary ayaa lagu qabtay magaalada Borama waxaana munaasabadaas ka soo qayb galay mas'uuliyiin aad u tiro badan iyo arday waxa ugu horeyn halkaas ka hadlay gudoomiyaha ururka dhalinyarada ee dugsiyada sare ee magaalada Borama wuxuuna ka waramay heerarkii kala duwan ee uu soo maray ururka dhalinyarada dugsiyada sare ee magaalada Borama ama anoo ah gudoomiyaha Union of Secondaries ama UA dhalinyaradani waxaan ahaan sii wadaa dhalinyaro ku biirsaday kaas iyo maalin kiis iyo hoggaan dulqaad iyo samir dhalinyaradani waa dhalinyaro arkaysa waxayna arkeen bulshada badankood dhalinyaradani exactly waxay ku biirsaday shay aan la dadka badanku ku biirsaday ma aha jaali si gaar ah waxa uu ku yaqaan dhalinyaradani waa dhalinyaro sidoo kale waxa isaguna halkaasi ka hadlay hoggaamiyaha ururka dhalinyarada Union of Secondary Abubakar Hoori iyo Deeqa Saleeban waxayna ku dheeraadeen waxyaabaha uu qaban doono ururka dhalinyarada ee dugsiyada sare ee magaalada Borama sidoo kale waxa iyaguna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha shirkadda Talasam Cabdiqaadir Aadan Nuur iyo kusimaha gudoomiyaha ururka Nawka Oosar Ibraahim Rajaal iyo qaar ka tirsan mas-uuliyiinta munaasabadaasi ka soo qayb galay waxayna ku dheeraadeen dhalinyartaasi dadaalka ay ka wadaan dhinaca waxbarashada ee dugsiyada sare xaflad lagu soo gabagabeynayay sanad dugsiyeedkii waxbarasho ee dhalinyarada suuqa laga soo ururiyay munaasabadaasi waxa ka soo qayb galay maamulka ururka dhalinyarada SAIS iyo waxgarad kala duwan waxaana munaasabadaas ugu horeyn ka hadlay gudoomiyaha ururka dhalinyarada SAIS Nuur Aadan Shirdoon wuxuuna ka waramay aasaaskii uu la jeeday ka lahaayeen oo uu ku sheegay in dhalinyarada suuqa jooga siday waxbarasho u siin lahaayeen mar walba macallimiinteedu muuqan mayso waalidiintiinu muuqan maayaan haddaa inagu iskuulka inagu waalidkooda ma yimaadeen arday kasta oo darajo fiican keenana waalidkiisuna uu muuqanayaa waa la baranayaa waalidiintiinu muuqan maayaan idinkuna muuqan maysaan haddii aad dadaali weydaan haddaad akhlaaq fiican la yimaan weydaan haddii aad macnaha idinku sidoo kale waxa isaguna halkaasi ka hadlay cabdillaahi xuseen caatay oo ka mid a macalimiintii dugsigaasi gacan qabad waxayna ka warameen heerarka waxbarasho ee dhalinyarada dugsigaasi ayaa waxa uu ka kooban yahay afar galaas oo hodan caafi magaalada Borama